بسم الله الرحمن الرحيم. أنا هو إنجنير أسد عبد الله الكتيري أكس كمبني للجوبا انتربرايز ريل بدر إدرس كل شيء. تاريخ دي مركز هاد لابد يكون يتبني تدواد بشي كواد أيام نكل على عبد الفتاح عمر حراني إسلا وقت أثناءها أفاينك قبل كبنادر ayaan guri ka kireeyay gurigaaseeto isaga waxa ii keenay nin dalaala ninkaas dalaalka ayaa wuxuu ninkan guri u baahno masuula nin dawliyo masuul ahaan aan guri ka kireeyay waxaan maaragtay kala qoranay heshiis bish 6 bilood lacagtooda bixiyay January oo 17 ilaa iyo January bish 6 June oo bixiyay wixii ka dambeeyay heshiiskana waxa in 6 bilood u bixiyo wixii ka dambeeyay inuu lacag bixiyo uu diiday inuu gurigeyga baxana waa diiday soo markaa power family iyo power dawliga ama shaar dawlad ii adeegsanay marka waxaan ka dacweeyay degmada Cabdicasiis bishii 6 ayaa waxaan ka dacweeyay oo bishii 7 oo sanadkii naga tagay 2017 ayaa waxaan ka dacweeyay degmada Cabdicasiis gurigana xaafadda Cabdicasiis ku yaala gudoomiyaha degmada uu awoodi kari waayay xataa inuu suuqa keenan isaga marka runta ka hadlo because markastaba anu wuxuu dhigi jiray inuu bari dambe xagga tahay sidoo email daalinay isla isaga ayaa wuxuu iga dacweeyay saldhiga bari ee Ex Orientale xaafadda Cabdicasiis ayaa wuxuu iga dacweynayaa Cabdiftaah Cumar Xalana saldhigii ninku u tagaayo wuxuu aanin saldhigaas degan wax badan degmada deganaa yaqaana guriyeen hantidan wuxuu u sheegay uu ka diiday wixii wax macquul ma aha dadkaasna waan aqaana waxa yeelaysaa waxba kaagama ay dadaad wax guriyada maalgelin karto hanti ku sameyn karto ma waxa yeelaysaa aniga ma yeeli karo isla maalinkaas oo stationka la iga wacay aan tagay oo ninkaas oo ii sheegay saas uu ku yiri wuxuu iga wacay haddana maxkamadda gobolka Banaadir isagoo warqada la keenay warqadii maxkamadda waxa biri imo biridii aan tagay dacwo uu isaga qorto ayaa la keenay leeyahay intaasoo $1,000 ayaa ninkan gurigiisa gashay ijaara ka gaartay saasan yeelo wax noocaas camal ninkii oo garsoorka ahaa wuxuu yiri okay waa aragay wixii arkay ee ka soo jawaabay marka ka soo wuxuu guriga documentiskiisi ii keen maalinkaas talaadan joognay khamiista documentiskii oo adoo wadato iyo guriyihii hantidiina wakaalada u haysata keen wixii aan soo qaaday ciidamo oo ii sheegay ciidamadan oo baawarkan oo ii sheegay Cabdibilaah Soomaaliya aan wato ayaa ii imaaday anigu marka guriga ka soo baxay gaariga ku horgooyeen macala computerkayga mobilkayga way iga qaadeen ma bant way iga tageen waxaan ku tagay maxkamadda aan tagay maxkamaddii wuxuu igu dhahay wax macquul ma la imo document sura isla markii hadalkan kala dhaafay isla markii saa igu dhacday degmada Cabdicasiis meesha la jiray Ex Mama Khadiija ayaan wargeliyay special nin la yiraahdo Yusuf Xundubay oo markaas amniga haystay ayaan wadi Yusuf wuxuu isii jawaab ah ma aha yiri aniga baabuurka tilmaantay iyo noocaas ma aha yiri baabuurteeda way joogeen wax noocaas ay igu qanciyay waxaan u tagay garsoori waxaan garsoori asaas wax igu dhaceen saas arinta wuxuu yiri aniga war badan mar waxaaga soo raasay ninka wax ku dacweysay ninkan attacking noocaas igu sameeyay even hatta guriga sabroogiisa isaga ayaa haystay ما فهمت والصباحي waxaan imaaday Allah musta'an anoo arinta halkaas ii mareyso ayaa hadana CID la iga waxay sayga dacway CID nin yaado Maxamed Xuseen Sanleere oo cornel ah isla markaa isay xataa guriga deganaan jiray ayaa ilaa kiiska loo geeyay isagii kiiskii markuu arkay wuxuu dhahay warniga waxaad yeelaysaa waxaan aqoon fiican u leeyahay waxa yeelaysaa arintan iska daa ninkaas sida xaqa u kala baxa uu ka diiday kiiskii wuxuu ninka aniga kalsooni kuma qabo waa laga wareejiyay nin kala loo dhiibay oo yiraahdo Cabdiftaah Shaati kiiskii uu soo gooyay isagii wuxuu u hanjabaaday wuxuu inuu dilay haddana hawshan ka hari waay and then haddana labadii sarkaal oo hawshaas wado CID-da ayuu haddana hortooda ku hanjabaaday oo yiri waa dilay ninka ayagii waa ii sheegeen qoraalkii taqriirka soo qoran dhaleedika taqriirkii qoran waxaan leegeeyay الله مستعان محكمة قبل Banaadir qaybtan xeeraalinta ninka hadda gobolka Banaadir maxkamadda gobolka Banaadir ka ah
gudoomiyaha ayaa markaas wuxuu ka ahaa kusime oo ii sheeg xeer ilaalinta oo ii wacay waa saan wuxuu bridii baan imaaday bridii markaa imaaday wuxuu marqaatiyaashaada wixii aawo macala dalaalkii marqaatiyaashii iyo nimankii guriga markaan dayactiraya joogay oo dhisan ayaa imaaday wuxuu yiri waxaas inuu warkooda ugu dhageysan waaye af buuxuu wuxuu ugu dhahay kiiskan ilaa aniga mar damba kaa waco ma la soo hadal qaadi karo way igu wacaysa mar dambaan ku haddaan taaganahay taqriirka CID waa kana ninkan wuxuu ugu sameeyay wax kasta cadayntooda waa ku haya wuxuu yiri ninka hal xiro aniga ninkii dalaalka ah yiri hal xiro waxaan dhahay ninka la yiraahdo Muuse dalaalkii waana la xiray waana la kixiyay marka dhex sii marayna lambar 4 x equator amarayno ayuu telefoonka soo dawday wuxuu yiri iska sii daaya kiiskaagana ma ka hadli kartaa lagu lahaa waa kama hadlin kama aamusin ma ka harin waxaan u tagay General Liban Yarow aan u tagay generaalka wuxuu yiri okay maxamed hadii inuu dulul ma dhici karo yiri bal waa ogaayna arrin oo soo raacay wuxuu leeyahay xafiiska xeer ilaalinta Muuse kiiska ka soo qaaday nin la Sheekh Xasan ayuu u dhiibay Sheekh Xasan wuxuu yiri kiiskan adiga soo bar Sheekh Xasan kiiskii markuu dhowr balis ku soo daba celinay maalinka kale oo dhowr October ka bacdi wuxuu ugu dhaanay waxa yeelaysaa waxaan ku soo diray nimankaas arrintan negotiation kala soo gal iskala soo heshiiyay waxaan ku yiri ninkaan niman ehelkiisa ku soo diray waxaan yiri aniga wax eheliya ma rabo iyo wax laga galaayo dhexdhexaadin ma u baahni sharcigaas wuxuu qaba in la igu fuliyo ama wax la igu furshaan diyaar ah wuxuu yiri kiiskaaga markii dambe wuxuu yiri ma aha madani kiiskaaga waxa dhacay oo dhan oo ilaa xoreegaanta CID wax u mar wax lan qalad ahayn kiiskaaga madani waaye waxa uu gudbiyay maxkamadda gobolka Banaadir goormii dhaay 2 bilood ka bacdi ilaa marka hadalka imeermeeriyay oo aan meel wax ka qabto aan waaye iska aamusay aan 2 bilood ka bacdi wacay message-kii xataa u qoray waan hayaa 2 bilood waxay bishii August ma band marka June iyo July wuxuu way jawaab way sii waaye anaga ku wicii doonay igu meermeerinayeen June iyo July way dhamaatay August ayaan la hadlay telefoon aan u diray ay qaban waayeen message u qoray way iga soo jawaab waayeen waa la joogay muddo ka bacdi haddana aan ku laabtay wuxuu igu dhahay kiiskaaga madani ah waxaan u wareejiyay maxkamadda Muuse weydiinaysa Muuse waa ninkii anay dhahay oo ku xir hadda arrinta ka hadasho faband marka haddii sharci nidaam jiro waxaan ka codsanayaa dawladda Soomaaliyeed isbishada madaxweynaha ra'iisul wasaaraha wasiirka arrimaha gudaha duqa magaalada injineer Yariso hino way garanaa injineer Yariso anina injineer oo jaamiciyo ka baxay jaamacadda Gahayran ah ninkaas waxaan ka codsanayaa in ninkaas sharci lagu kala saaro ma fahanti guriga hal la tago dariska hal la weydiiyo wixii qalad oo igu soo baxo yaana bul leeyaga dhimin walakin ninka wuxuu ii sheeganayaa awood dawladnimo iyo qabaa'il aniga nin Yamani oo Soomaali muwalad carab Soomaali ayaan ahay ma fahanto dalkan Soomaaliya abiis ku dhashay inaa ku dhashay in fact wax dadka dawladda ku noolaan kara ama dawlad ku noolka ama dawladaha harsada ayaan kamid ahay mi dadka awood la taagan banaanka la taagan mi sida hadda ninkan hadda koor wuxuu ugu yiri xataa markaan wada hadal wuxuu ugu dhahay adiga carab wax badan oo adduunyada ku leedahay in xataa gabar igu dartaan ahayd kuma ina guri weydiiso xataa ma ahayn oo igu yiri marqaatigeedan waan hayaa 3 nin oo waaweyn oo muqdaro islaan ummad Maxamed ayaan u hayaa haddii islaamnimo jirto dawladnimo jirto nabad iyo nolol waxaan ka codsanayaa ninkaas in sharciga Ilaahay nagu kala saarto iyo sharciga dawliga oo u yeelo qawaaniinta u taala dalka intaas ayaan codsanayaa waxa kale oo ii weheliya tahdiidka gurigayga xataa jidkiisa ma markano adiga gurigayga iyo gurigaas labadeeda guriga isku dhaweeyeen agtiisada soo maray in shaxabood lagu dhufto ayuu amar ku bixiyay ragii joogo marqaatiga ahna waan hayaa waan keen karaa si u leeyihiin oo soo istaajin kara diilba la dhageysanayo ahaan sida Muuse ii galaadeen ahaan wadad dhageysanaa dii lahay waa keen kara waana iimaanayaan waana kitaabka Ilaahay xataa kaga baxayna la mari karaa marka intaas ayuu codkay ugu koobayaa codsigaygu waxa waaye wixii halayga sii wuxuu lacag u bixiyay waxa ugu dambeysay June 17 up to now 1 penny kama hayo gurigeena uu iska haystaa marka haday dawladnimo wanaag iyo sharaf jiro waa in waxaan rabaa in dawladda ay si asxaano islaamnimo dawladnimo Soomaalnimo in waxiga ninka laga sii tahdiidkii ugu hayana laga hadlo continue ciyaalkiisa staffka way soo wacaan hadda jidka maro ama ilmeyga ay maraan way soo wacaan waxay ku leeyahay waa ku dilayna la yiraahdo ama waa ku yeelayna waa ku sameeyna ma fahant marka hadduu sharci jiro nidaam jiro ninka isaga hal laga qabto waxiga hal laga qaado hana laga siiyo intaas oo bilowda lacagna waa ku leeyahay marka ala guri bishii wuxuu kiraysan $250
up to now ma bixin June 17 to now wax shilna kama aan hayo wixii waa u baahanay gurigay waa u baahanay almost do sharci nidaam jiro ninkaas laga saaro especially ra'iisul wasaaraha khaasiyay ra'iisul wasaaraha duqa magaalada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska aad iyo aad arrintaas aad ka codsanahay haday jirto Soomaalnimo iyo ay jirto wax la yiraahdo ishaq isxaaq dowlad iyo sida ay ku qudbayaan dom ay ishaq madaxda Soomaaliyeed haday exactly wax ka jira wax laga qabanayo dad badan oo kale looga qabtana waan arkay hadda aniga inta wax u aamusan media uga hadli waaye waxa way xataa engineer yariiso aniga hadda koor waxaan ku kulanay stadio Conis waan u sheegay xataa si faaca u wada hadal u sheegay nin buu igu reebay ninkii imeeri oo ii suurtoobaysay laakiin haddii aan la kulmi lahaa waa isdhihi lahaa inuu injineerku wax ka bedeli lahaa marka sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dowladda iyo madaxda sharafta leh Soomaaliyeed inay arrintaas si wax iga dhahan khaasiyan ra'iisul wasaaraha wasiirka arrimaha gudaha taliyaha ciidanka booliiska taliyaha CID-da waa ogeen korneel la yiraahdo maxamed xuseen sandheere waa ninka taqriirka xataa inaa maartay soo qoray taqriirkiina waan hayaa ninka la yiraahdo ishaq xeeliyaalihii joogay degmo ay joogay maxkamadda ninka Sheekh Xasan xataa warqadayga qaar oo kala reebay waxba ka kala dhiman maalintii ma fahanti kadib wuxuu leeyahay hadaa waxyaha soo buuxi warqadaas ka maqayeen maalintii aan warqadada kiiskooda complete ay CID soo wareejiyay ninka soo wareejina waa nin isla hadda ka shaqeeya xafiiska gudoomiyaha maxkamadda Cabdifataax Shaatiyaga hadii Ilaahay ka cabsanayo Soomaaliya waa la weydiin karaa intaas uga baxay. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.